kulanti wanaagsan ciyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta dunida ciyaaraha tiibad ka daawanaysaan qodobo xiiso badan ayaa laba idin kugu soo gudbinaa fiidnimadana qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxa waaxda caafimaadka UEFA oo warnaxadin la isagu u sheegay cushaaqda kubadda cagta ra-iisul wasaaraha dalkaasi spain oo warcad ka soo saaray kooxo inta obarka ay u laaban karayaan ferdinand oo tala siiya kooxda kubadda cagta ee manchester united van de beek oo tartan loogu jiro iyo manchester united real madrid oo koox kale ay kula soo biirtay james rodriguez iyo real madrid maxaa ka cusub naadiga kubadda cagta ee liverpool oo arsenal iyo tottenham weeryahan kula tartamay caawa filipe coutinho beddelkiisa xiddig kale ay naadiga kubadda cagta ee chelsea doonanaysaa warar kaloo ka cusub kafaani inter milan iyo weliba suuqa oo guud ahaan aanu idiin soo koobi doono caawa daawadahaanu jecelnahayo haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada dunida ciyaaraha tiyub fadlan furo gambaleelka digniinta re haddii uusan kugu furnayn waxaan kaa codsanaynaa waqtigiisa haddii uu ku soo gaari waayo inaad sirjinka ku qortid dunida ciyaaraha oo si toosa jannaalka aad u soo gashid taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh hadbaad ugu mahadsantihiin kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran xaaladda kubadda cagta yurub jaha wareer ayaa ka jira sida wararkeenni aad markaasi ku daawanaysaan islamarkaana kuwa waxay leeyihiin waanu dib ayaan u furaynaa kuwana waxay leeyihiin waa la kansalaya islamarkaana talooyin kala duwan ayaa marba qole ay ka dhibanaysaa xaaladdun waxa leeyahay marba wada ayay qabsanaysaa haddaba warkii ugu dambeeyey wuxuu ka soo yeeray madaxa caafimaadka xiriirka kubadda cagta yurub islamarkaana UEFA Michel de Hooghe isagu waxa warbaahinta ka sheegay war la yaab leh in badanna cushaaqda kubadda cagta ka nixiyey waxaana warkan isagu ahaa inuu taageeray horyaaladii hore loo kansalay haddii ay noqon lahaayeen kii faransiiska oo saacada ka hor ahaa kii holland iyo kii kale ee beljiumka oo kasii horreeyay inkastoo beljiumka ay ka laabteen waxaa jira xitaa ra-iisul wasaaraha waddanka faransiiska oo isagu sheegay inaan kubadda cagta la ciyaari doona ilaa iyo bisha sebtembar marka laga hadlayo kubadda maxalliga ee waddankaasi haddaba madaxa caafimaadka isagu wuxuu ku talinayaa in xaalad adag lagu jiro isla markaana xilligan aysan munaasib ahayn wuxuu yidhi waxa ugu wanaagsan ee aan ku faraxsanaan karo waxay tahay in dib loo bilaabo xiliyareedka soo aadan mooyaane ka hor inaan kubadda cagta la ciyaarin isla markaana waxaa ka sokeeya xiliyareedkan inta layska joojiyo dib xiliyareedka dambe ha la bilaabo oo bilo kale ha la sii nasto ayuu leeyahay wuxuu yidhi xilyaareedka 2022-2023 dib haddaan u bilaabi karno kowga bisha august ilaa iyo sebtembar wuxuu isagu qabaa anigu waan ku faraxsanaan doonaa buu yidhi islamarkaana aragtiisa wuxuu soo jeedinayaa inay munaasab tahay waqtiga in la ciyaaro geesta kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi spain pedro sanchez ayaa war rasmi isagu soo saaray wuxuuna kooxo u sheegay in ay tababaran karayaan islamarkaana tababarka haatan loo qaadan doono si kelikelinimo ah islamarkaana aysan jiri doonin sidii loo tababaran jiray nidaamka tababarka cusub wuxuu noqon doonaa xiddig kastaba si gooni inuu u tababaranayo haddaba xiriir kubadda cagta ee waddanka spain ayaa sidoo kale qorsheynaya in naadiyada markaasi tababarka uu ku celiyo si lamida ingiriiska oo isaguba xidigihiisu ay bilaabi doonaan dhowaan laba naadina haatan ay bilaabeenba dowladda spain waxay sheegtay in tartamada la ciyaari doono iyadoo bilaa taageerayaale islamarkaana sanchez ayaa waxa uu isagu qabaa kooxaha inay tababaran karayaan islamarkaana tababarka ka bilaabo 4 May iyo wixii ka dambeeya ay tababaran doonaan islamarkaana dhammaadka bishaasiba horyaalada si toosa loo gudageli doono ahaan 8 June ayaa la filayaa markaasi in horyaalada dib loo bilaabo wararka suuqa haddaanu eegno naadiga kubadda cagta manchester united ninka u ciyaari jira rio ferdinand talab uu siinayaa kooxdiisa manchester united islamarkaana wuxuu qabaa united koox xoogan oo aan la jibin karin ee noqon doonta haddii xidigo dhowr oo u tilmaamayo iyagoo ay soo qaataan weli wuxuu kula taliyay tobabaraha kooxda kubadda cagta manchester united ole solskjaer in xidigo dhowr ah uu keeno islamarkaana waqti badanba gurigiisa inta uu fadhiyo islamarkaana waqti dheeraada inuu ka lumo looma baahna buu yidhi haddii aad u baahan tahay xidigo waaweyn oo kooxda anfici kara waa inaad soo qaadataa buu yidhi xidigo culus oo la dagaalami kara city iyo liverpool islamarkaana wax badan ka bedeli doona weli wuxuu qabaa ninka la yiraahdo xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta atletic madrid ninka la yiraahdo saul noges iyo thomas party ayuu u sheegay labadaas xidig inay yihiin laba xidig oo adag oo aan loo dhowaan karin sidoo kale wuxuu siiyey xitaa wilfred ndidi wuxuu yidhi xidig kale oo markaasi cajiiba saddexdaa xidig soo qaada buu yidhi haddii aad doonayso kooxda kubadda cagta manchester united inaad ka dhigto koox xoogan dagaalami karaysa marka talada uu ferdinand dhibanaya waxay tahay naadiga kubadda cagta manchester united in marka loo keeno saddexdaas xidig ee cajiibka wuxuu yidhi isagu anigu waxaan qaadan lahaa thomas party oo atletica ama ndidi ama xitaa marka lagu dar ninka kale saul noges laakiin wuxuu isagu sheegay in markaasi saddexdaa xidig ay yihiin saddexda xidig ay mudan tahay kooxda kubadda cagta united iyadoo inay keento marka united xidigaha soo qaato buu yidhi weliba wuxuu qabaa xidiga la yidhaahdo godfrey iyo weliba xidiga kale kolebali iyagu difaacyo adag inay yihiin laakiin wuxuu isagu
isagoo sheegay in muhiim ay tahay saddexda aqad ka dhaxeyn loo keeno. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Liverpool iyo Tottenham caa waxay ku tartamayaan sida loo KBB soo karay tabanayaan isla markaana Football London ay qoreyso ayaa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal lagu daray naadiga Liverpool iyo waliba Tottenham waxay u dagaalamayaan xiddiga Wissam Ben Yedder, laacibkan ay doonayaan marka uu furmo suuqa kala iibsiga ay soo qaataan. Xiddigan oo isagu markaa xilareedkan gool farabadan isagu dhaliyay 30-kii kulan isagu manaako isagu ciyaaray, waxaa lagu leeyahay 39 million ganiga sterlinka ayuu isagu xiddigan ku fadhiyaa isla markaana qiimaha ayaa lagu doonayaa manaako qiimaha haddii loo geeyo madiidi doonto baa la yiri. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid sidoo kale waxay doonaysaa xiddiga la yiraahdo James Rodriguez inay iibiso waliba 11 xiddig oo safkeeda ka mid ah. Sidaas waxaa ku warantay shabakada AS isla markaana naadiga kubadda cagta Arsenal lagu daray xiddiga Everton ayaa u tartamaya waa James Rodriguez, ninka Colombianka isagu waxaa lagu leeyahay safka kooxda kubadda cagta Madrid oo ka dhamaanaya xilareedka isla markaana meel kale u aado ayuu raadinayaa. Nadiga kubadda cagta Everton waxay u tartamaysaa xiddiga Van de Beek la yiraahdo, sidaad ogeedeen kooxo badan baa doonaya xiddigan isla markaana. Ninkan nadiga kubadda cagta Newcastle xitaa waa lagu sheegay isla markaana caawa Everton ayaa nasiibkeeda doonaysa inay ku tijaabiso. Labada naadi ee haatan lagu sheegay xiddigan waxaa lagu leeyahay Manchester United iyo waliba naadiga kale ee Real Madrid waa labada naadi ee isla markaana doonaya xiddigan soo qaada oo 23 jirkan doonaya garoonkooda inay keenaan. Haddaba labada naadi nasiibkooda ayay tijaabin doonaan isla markaana way u dagaalami doonaan baa la yiri. Wararka laga qoriyay caawa Real Madrid waxaa ka mid ah xiddiga lagu magacaabo Kylian Mbappe, Zizou waxa uu doonayaa baa la yiri shax xoogan inuu dhiso isla markaana 11 xiddig oo kooxda kubadda cagta Madrid ayaa laga diri doonaa. Kylian Mbappe mabda' ahaan kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku ciriirinaysa baa la yiri naadiga kubadda cagta Real Madrid, laakiin sheekadoodu ma sahlanaan doonto. Madrid ayaa sidoo kale u tartamaysa xiddiga Haaland isla markaana waxay doonaysaa kooxda inay ku xoojiyaan 11 xiddig ayuu doonayaa Zizou isagu in markaa safkiisa uu ka diro si shax xoogan u dhisa ayaa leedhay. Xiddigaha la iibin doono waxaa ka mid ah Gareth Bale, Marcelo, Luka Modric, James Rodriguez, Lucas Vazquez iyo xiddiga kale oo halka laga xaqi doono isla markaana Madrid. Labada xiddig marka loo keenayo xiddigaha ayaa ka horreeya safka laga diriya 11 baa la diriyaa baa leedhay. Nadiga kubadda cagta Liverpool ilaa hadda waxa xiriir la sameeyeen Victor Osimhen isla markaana wakiilada xiddiga lagu magacaabo Osimhen oo nadiga kubadda cagta Lille ayaa la xiriirin Liverpool marka xiriir ayaa la sameeyay ay ku warramayso shabakada lagu magacaabo Sport ee waddanka Faransiiska laga leeyahay. Caawa waxay ku warramaysaa shabakadaas in Liverpool xiriir ay la sameysay Victor Osimhen isla markaana ninkan 11 jirka ayaa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Lille ayuu safkeeda ka tirsan yahay isla markaana ninkan maniga cajiib ayuu la sameynayaa 78 million ayaa lagu doonayaa xiddigan. Ninkan nadiga kubadda cagta Lille baniga cajiib ayuu la sameeyay kooxo badan baa doonaya. Manchester United iyo Chelsea ayaa hore loogu sheegay, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku kalsoon xiddigan inay qaadan karayso ayaa la yiri waa xiddig markaas cajiib ah oo garab ka ciyaari kara. Hadaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa lagu soo warramayaa in hadda wadahadal ay kula jirto Juve isla markaana laacibka qadka dhexe ee markaasii Barcelona isagu ciyaaray Brazil ka yimid ninka la yiraahdo Arthur Melo ayaa qarka u saaray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus sida ay ku warramayso shabakada Mundo Deportivo ee waddanka Spain. Waxaa lagu leeyahay wadahadalada horumar ayaa laga sameeyay nadiga kubadda cagta Juventus inay qaadato ay ku dhowdahay waliba heshiiska ayaa qayb ka noqon doona Pjanic, Betancourt iyo xiddiga Bernardeschi iyadoo suuragal ay tahay saddexda xiddigan markay heshiis qayb ay ka noqdaan isla markaana waxaa suuragal ah ninka nadiga kubadda cagta Barcelona inay safkeeda ka dirto markaana waa mid ka mid ah kuwa ugu fiican kubadda cagta Yurub ka ciyaara ee xiddigaha qadka dhexe xiddigan sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta Juventus ayaa qaadanaysa ayaa leeyahay 4 xiddig ayaana qayb ka noqon karaya. Hadaba nadiga kubadda cagta ay markaasi Inter Milan wararka caawa laga qorayo waxaa ka mid ah Edson Cavani laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa la Gazzetta dello Sport ay qoraysa in Antonio Conte isagu ogolaansho u siiyay ninka 33 jirka in la keeno isla markaana si bilaash isagu ku qaato. Hadaba nadiga kubadda cagta Atletico ayaa doonaysa sidoo kale Chelsea ayaa hore u raadinaysa ninka River Plate oo waddanka Argentina xitaa waa lagu sheegay sidaas ay tahay marka Cavani nasiibkooda ay ku tijaabin doonaan caawa ayaa la leeyahay waxana suuragal ah nadiga kubadda cagta Inter Milan in si bilaash ay ku qaadato xiddigan. Nadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa suuragal ah tahay marka inay qaadato xiddiga Philippe Coutinho dalka uu noqon karay Kai Havertz. Xiddiga Kai Havertz oo taqaanan kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen uu isagu ciyaaray ninka 100 milyan ayuu ku fadhiyaa kooxo badan baa doonaya isagu inkastoo uu doonayo Bayern Munich inuu ku biiro hadana Arsenal iyo kooxo kale baa loo saadalinaya ayaa lagu leeyahay caawa qaadan kareysa isla markaana nadiga kubadda cagta ee Blues. Hadaba Blues caawa waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee marka Bayer Leverkusen ay ka qaadan kareysa Kai Havertz xiddiga marka sidaas caawa waxa ku warramaysa shabakada The Athletic ee waddankaasi England. 20 jirkan ayaa baniga cajiib ka sameeyay horyaalka waddankaasi Bundesliga Jarmalka Bayern Munich ayaana si weyn cishqi ugu haysa. Nadiga kubadda cagta West Ham wali waxay u dagaalamaysaa sidii markaas u ceyshan lahayd xiddiga Declan Rice isla markaana nadiga Blues ayaa si weyn ugu dhawayaa leh xiddigan. Xiddiga Mount ay saaxiibeen isla markaana Chelsea Academy-deedu ayuu ka soo baxay waana wax markaas loo leeyahay
jelsi ayuu ugu dhow yahay xidigana isla markaana kooxaha kale way uga fududahay kooxda kubadda cagta Manchester ayaa doonaysa laakiin jelsi ayaa leeyahay xidigan iyaduna way doonaysa inkastoo ay adkaan doonto jelsi boos inuu ka helo isla markaana horaan uga hadalnay nadii kubadda cagta markaas Newcastle waxa lagu leeyahay waxay doonaysa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Flamengo ee wadankaasi Brazil Newcastle wuxuu ku wareegi doontaa gacanta Saudiyiinta isla markaana aan shaqnay ninka la yiraahdo Jorge Jesus ninka ayaa booska kooxda kubadda cagta markaa Newcastle ninka kursiga ugu fadhiya tababarka Steve Bruce ayaa lagu bedeli doonaa xiqiiqsa ayaa leh ninka kooxda kubadda cagta Flamengo ninka Leilia ay doonayaan tababare ahaan marka ay ka dhigtaan samarkana waxa suuragal ah in Saudiyiinta inay iyagu ku wareegi doonaano nadii kubadda cagta Newcastle markay heshiiskeeda la dhameeyo Paris Saint-Germain wali waxay doonaysaa Bakayoko kooxda kubadda cagta Monaco isagu u ciyaara laakiin milkiyadooda Blues ee leedahay sida caaway ku warramayso Radio Monte Carlo ama RMC sida warbaahinta dalkaasi Faransiiska lagu yaqaano hadaba Monaco waxa la tilmaamayaa inay iyadu doonayso xidiga markaas inay sii haysato laacibkan inkastoo hadana heshiiska ama uu noqonayo waqti jalsa ay doonayso heshiiska iyadoo laga dhameystiro Monaco ma doonayso Valeri lacag kale inay ku bixiso xidigan iyadoo la wareegto laakiin si amaha ay doonayaan inay ku sii haystaan halka Blues ay doonayso koox ka iibsanaysa sida sadaradid Paris Saint-Germain ayaa suuragal ah xidiga marka iyaguna iibsadaan kooxaha Manchester City, Chelsea iyo Leicester City ayaa leeyahay lagu daray Liverpool intuu waa suuragal inay qaataan isla markaana xidigan sida ay ku warameyso shabakada 90 minute warka wixiina idinku halkii xidiga uu soo baxay Arsenal miyey daba joogtaan Bukayo Saka ah waxa laga qorayaa nadiga kubada acta markaas Manchester City Chelsea iyo Leicester City inay qaadan kariyaan samarkana saddexda naadi ay doonayaan sida ay ku warameyso 90 minute wararka waxa inta ku dareen naadi kubada cagta Arsenal isku dayso xidigana si haysto halka Blues Chelsea caawa lagu sheegay xidiga lagu magacaabo Alaba oo David Alaba la yiraahdo ninka naadi kubada cagta Bayern Munich isagu ciyaara ninka naadi kubada cagta marka Bayern Munich wuxuu doonayaa inuu isaga tago heshiiskiisu waa dhow yahay mid ka mid ah wariyasha waddanka Spain ayaa waxa uu sheegay naadi kubada cagta Blues Chelsea in si weyn ay u daneeyso laacibkan inay qaadato samarkana naadi dhowr iya la xiriir laacibkan Chelsea sidoo kale waxay tahay mid si weyn u daneeyay samarkana Frank Lampard wuxuu doonayaa xidiga David Alaba inuu qaato Paris Saint-Germain sidoo kale waxay doonaysaa xidiga lagu magacaabo Alex Telles oo dambeeyay kooxda kubadda cagta FC Porto isagu shaqeysay waxa ku warantay shabakada Ebola ee wadankaasi Portugiiska hadaba laacibkan Brazilianka samarkana kooxa dhowr ayaa doonayaa samarkana waxa suuragal tahay inuu aragno isagoo naadi kubadda cagta marka PSG ku biiri karo iyo Chelsea iyo Barcelona iyo kuwa kale lagu sheegay laakiin waan arki doonaa hadii markaas nadii kubada cagta PSG iyadu ay qaadan doonto Lucas Vazquez nadii kubada cagta Newcastle ayaa ku soo birtay kooxa doonaya Dumbleon ayaa saasay ku warramayso 35 milyan ilaa 30 milyan ayuu markaas qiimihiisu noqon doonaa xidigan samarkana nadii kubada cagta Blue Jersey nadii kubada cagta Real Madrid waa laga diri doonaa ayaa la yahay nadii kubada cagta Madrid waxay ku shaqtay ka yar 20 milyan inaysan ku iibinayn xidiga lagu magacaabo Ceballos waqti nadii kubada cagta Arsenal aysan iyadu xiiso u qabin 20 milyan xidigan inay ka bixiyaan gar ahaan markii lagu tijaabiyay xidigan oo isagu waa leeyahay uusan ku soo muuqan hadaba nadii kubada cagta Arsenal ayaa lagu leeyahay xidigan ama kale inay ku sii haysato madidi doonto sanad kale hadda dhiman Pogba nadiga kubada cagta Madrid ayuu isagu xiiseynaya inuu ku biiro saas waxa ku warameysa shabakada Sanyol iyadoo la sheegaysay Pogba isagu wax waliba inuu sameyn doono sidii Madrid ugu biir lahaa marka la gaaro xilereedka xubinta labaad ee wararkeen oo naga inta